iyo kan views ina ka helmo soo direen muso galay laakiin xaqiiqada ina dadku sheeyo soo galay ina bin loo arta hadal kulli ila adeer ku dhawaa ka xishoono yaa qof laba dad ina u jawaab ku jeeki u jawaab adeer jeeki u jawaab laba waxa u jawaab sheekay adeer jeeki wax kale kuma haysto adeer jeeki abahe asil ma dhalalin isku hayo isku aad ma ahan ma ahan ninka isbitaalka geeyay ma ahan barnaamijka ka hadlayo waa adeer jeeki oo laba reestay oo dhahay ajikis wuxuu u dhintay sigaar adeer jeeki okay abe sigaar u dhintay dhaqtarka uu ku sheegay okay adeer sigaar nooc aad ma ahan isla ilaahay khayr si adeer badan la jecel oo aad noqotay khafa u baahneen ma laha ka qaato waa waay farxi waa laada si wanaagsan oo laada u tacsiyay alxamdulillaah arintii uu sheegay idana way iga aqbashay cabarka badiyada telefoonkii uu soo celiyay soo celiyay babaji waxa maqlay dad ajakis in ma dhimashadiisa ku qaraabanayo oo dhahay ilmaha ajakis waxa uu aruurinina oo $7,000 aruuriyay al iso sheegani qofkas magaciisa way ii sheegtay inaan sheega ma rabo hal cibaada asturto dhay ilaahay 12 ceeb oo ilaahay ku astura babaji taasan wax ka dhaha hordko hada ana horta xamar ma joogi idinka xamar joogtiin laakiin qofka sidaas camal sameeyay hadeeba farxiye magaciisa ku sheegtay inaad sheegtida waajib ah maxaa yeelay qofka markii uu agoon xoolaheeda dhacaayo uu magacii ajakis wax ku aruursanayo in bulshada loo soo bandhigo oo qofkaas la iska qabto wax wanaagsan waayo wuxuu cunayo wax loogu talagalay agoon waa inaad qarisid taas ani ma kugu raacsanay magaciisa inaan sheega ma rabo oo qof la yaqaano kuley waxaan dhihi lahaa haddii uu wax u aruuriyey wanaagga ugu aruuriyey ha uu soo gudbiyo telefoon lambarkana inta ugu soo qoraayo maamada lambarkeeda in ha ka waco ha waxa uu aruuriye ha siiyo hadduusan waxa uu aruurinin oo eedan dusha laga saarayna kulli ilaahay ogey bal ha waco ha u sheego saasi saasa dhaho ana qofkaas la sheegay wuu isoo wacay wuu ila hadlay hadalka iidii dhahday iyo hadalkiisa markaan isku fiiriyey qof wax tuhmaayo inuu yahay camal aan dareemayn sababtoo qof weynaan ahay afarta sanaan kusii socdaa